dalboole baasto darteed ayuu u dilay saaxiibkiisa xasan qajaar oo kala tirsanaa ciidamada lana joogay jiidda hore ee dagaalka. handadaad iyo xoog ayuu marka hore ku dayay marxuumka si uu uga qaato baasto jeebkiisa uu ka soo gatay, mana diidaneen in lala cuno. laakiin dalboole ayaa doonayay inuu si indhacadaysa wax ku helo. kolkii uu socon waayey iskudayigiisa ayuuna afka baalooto uga dhuftay marxuumka. buulanaagay oo gobolka shabeellaha hoose ka tirsan ayaa khawaariijta u ahayd deegaan istiraatiiji u ah iyo marin ay u isticmaalaan kala gudbinta qaraxyada, balse geesiyaasha xoogga dalka oo halkaasi ka samaystay kontarool ayaa laf dhuun gashay ku noqday argagixisada. dhowr jeerna deegaankaasi jab culus ku gaarsiiyey ilaa ay ka quusteen inay maraan aaggaasi. waxaana ciidamada bartaasi shaqada qaranka u joogay ka mid ahaa allah u naxariistee marxuum ekis dable xoogga xasan cabdi faarax qajaar iyo eedeysana muscab cabdi daahir dalboole oo isku koox ka wada tirsanaa. marxuumka si isxilqaan ah ayuu ciidamada kontaroolka kula qornaa ugu soo qaadi jiray qadada. maalinta la dilayana beriis ayuu keenay, isagana waxa uu soo gatay kiilo baasta ah. ciidamada ayuunu u sheegay kistiisa inuu cuni karo oo keliya qofkii baasta kala keena oo ku darsada, balse eedeysanaha ayaa bilaabay inuu adeegsado xooggii handadaad wada socda, taas oo ku soo dhammaatay in dalboole uu xabad afka uga dhufto marxuumka kana baxsaday goobtaasi isagoo saaxiibkiis aan u fidin wax gargaar ah. ciidamo ka daba baxay ayaana gacanta ku soo dhigay. falkaanna waxa uu dhacay 30kii bishii afraad ee sanadkan. taliya kooxa xukumayay eedeysanaha iyo marxuumka oo kala dhex galay labadooda iyo sidoo kale askar ku sugneed goobta dilka uu ka dhacay ayaa fadhigan warbixin ku siiyey garsoorka ciidamada. baare ka socday taliska sahankii sirdoonka xoogga dalka baare cabdiweli ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay maxkamadda. ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida gaashaan la dhexe axmed cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumka ah. qareenka eedeysanaha abuukaata shalambood oo dilka ku tilmaamay mid kama ah ayaa muwakilkiisa u codsaday in lagu xukumo bixinta magta marxuumka loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya. cabdiraxmaan gacan, warbaahinta qaranka, deegaanka buulanaagay ee gobolka shabeellaha hoose.